guddiga heer qaran ee ka hortagga caabuqa covid 19 ee Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland waxay ka sheekeeyeen halka ay mareen amaba inta ay hayaan dhaqaalihii la sheegay muddooyinkii u dambeeyay inay gacanta ku hayaan guddidaasi balse aanay waxba ugu qaban shacabka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo guddida u hadlay waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyay lacagaha ay hayaan iyo waliba qorshayaasha ay ku tala jiraan inay ku filiyaan lacagtaasi waxaan maanta halkan soo joogsanay inaan mujtamaca Soomaaliland ama shacabka Soomaaliland inaan ka saarno wararka mala-awaalka ah ama kutirkuteenta ah ama dadka laga leexinayo dadaalka aynu ugu jirno la dagaalanka xanuunkan COVID-19 oo ah inaynu gacmaha iskuga qabsano dhammaanteen haddaba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo maan ku haysa kana taxadiraysa halista iyo saameynta uu leeyahay xanuunka COVID-19 kuna yeelan kara qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay horaantii 2020-ka bilowday qorshayaal qaran oo ay ugu diyaargaroobayso kagana hortagaysa xanuunkan COVID-19 iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saameyn dhaqaale iyo mid maaragtay caafimaad iyo mid walba xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4 milyan iyo badh dollara oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay oo loo kala qaybsay 4 qaybood qaybta koowaad tahay 1 milyan iyo badh hawl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabka soo iibinta wixii caafimaadka quseeya iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Soomaaliland ee gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii iyadoo ganacsataduna ay inta qaybtooda ay ku dari doonaan insha allah ay ku dari doonaan 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar small scale businesska yaryar saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabiisay in lagu soo kor loogu soo qaado lagu taakuleeyo iyadoo sanduuqaasi u furan yahay ganacsatada Soomaaliland hay-adaha caalamiga inay cid walba wax kusoo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaas 1 milyan wuxuu ahaa in ku loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore runtii dalaggu aad u soo baxay si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kale badan u beeraan in inay xukuumaddu ka iibsato isla markaana raashinkaas noqdo waxna kayd noqdo qaran waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegana xanuunku saameeyey dib loogu taakuleeyo haddana guddiga wixii soo gaadhay haddaan idii faahfaahino oo dadku isku khaldaan agabka iyo lacagta isku khaldaan wax walba waxa la xalaal iftiin baa la qashaa wixii lacag guddihan nagu soo galay waxa weeyaan 4 milyan iyo badh dowladda ah iyo 500 kun oo ganacsada anaga nagu wareejiyey iyadoon ku heshiinay ganacsatada iyo culimada qaaraanka urunaysa ee shacabka Soomaaliland ka urunaysa aan ku heshiinay wixii xagga ganacsatada laga qabto inay akoontkooda ku shubaan oo inay akoontkayga aan soo gelin marka inta anagu aan qabanay marka laga reebo 500 kun Cabdiraxmaan Boore oo aan anagu agabaan laga maarmi karin oo silindarisi oksijiinta iyo waxyaabaha inkaas aan u diranayno muwaahina 400 kun ay laba shirkado bixiyeen accountka waxay ku dhacdayeen guddiga Sree Soomaaliland ee u xil saaran aanu magacaabay anigu ee garaasada culimada leh accountkooda ku dhacday si intay urushaan iyo intaasiba ay qaybtooda qoyskaab ay u soo diyaariyaan magaca intaasina intaas waxay isku tahay marka waa 4 milyan bar iyo barka 50 milyan baa kaasha agabkii wuxuu isku noqday 1,310,000 wixii agab hal loogu wareejiyay 2,310,000 isugeynta hantidaasi waa 7,310,000 marka waxaan halkan runtii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlayna magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka xukuumadda iyo ka shacabka Soomaaliland waxaan si mug leh uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay
جهدنا جلسي دلالة لوجو جرو كهرتجة يا مارين تحمون كان كوفيد 19 قد جهر قرن كوفيد 19 واحد سجارة وقوم هم ضقيان ملكيلياشا شركة دويل ريمت إسماعيل إبراهيم أحمد شركة تلاسوم مضاني عبد الكريم محمد إيد شركة دابشير جروب محمد سعيد دعالة يا جن عسد عبد الرحمن بوري سجارة وسي ما هم ضقينه كوا قامه وين سوف يديا سلام كان أنا كر جيني إنه أنا أنت أيام كبر بس يوضعنا دي الله كمان دي دي حنوكو إنه وصي صعده جدي ده كهرباء عابق كوفيد سجالي طبعاً هو مدين كي يدم بيه شعب كسومال لأن كل دليل ين سيدا أي أمة ملين لعجيه يولي بألابوي كي كلا دونا أي عافمات أي كورة جيني تبعاً شركة حكا هول كلا سومال لين أيان ولي وحن لوجين قرش هذا كم كحجاي سمين دونان خالد مهدليلي سهن تيفي هرجيسا.